dowladaha, hay'adaha, mucaashaqiinta iyo qof walba oo bulshada dhexdeedii maqaam ku dhexleh waxa ay ka siman yihiin isticmaalka jaajuusnimada. Dowladuhu si ay u ogaadaan sirta cadowgoodii waxa ay ku qasban yihiin in jaajuusnimo ay sameeyaan. Dadka ganacsatada ahna, gaar ahaan shirkadaha waaweyn, xifaaltanka wax soo saarka ee ka dhexeeya ayaa waxa uu ku qasbaya in midkood midka kale wax soo saarkiisii ka hor ay isjaajuusaan. Mid waliba oo kooxahani ka mid ahna, jaajuusnimada waxa uu isticmaalaa manfacadiisa. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa sirdoonka dowladaha sida uu u shaqeeyo, iyo sirdoonadii la fashiliyey 10-kii sane ee u dambeeyey. 1970-kii, safiir Maraykanka ayaa waxaa kabaha hoostii loo geliyey qalab mikrofoona, kaas oo mar walba uu safiirka istaagaba hadalkiisii gudbinaya. Safiirku waxa uu lahaa shaqaale gaar ah oo feeraynta dhankiisii u qaabilsanayd. Xilligaasi teknoolojiyada sida maanta oo kale maadaama aysan u horumarin, dadku wax badan kuma aysan baraagsanayn. Shaqaalaha banka ay dhanka iyo kabaha safiirka u keentay isaga oo waxba aanan ogeyn ayaa xafiiska bannaanka hadalkiisii laga dhageysanayay, iyada oo waxba aysan ka soo wareeganba. Ilaalada gaarka ee qunsuliyadda Maraykanka ayaa waxay arkeen signalis aanan la aqoon in qunsuliyadda in bannaanku uga soo baxayo. Si degdeg ahna, qolada amniga waxa ay bilaabeen in signalkani ay soo saaraan. Meel walba banka laga baarayna, safiirka qunsuliyadda ayaa la arkay in signalka isaga uu ka imaanayo. Dhankiisii oo dhan meel walba iskaan ayaa la mariyey. Kabaha ayaa waxaa la arkay hoostoodii in lagu soo dhex qariyey qalab sida mikrofoonka oo kale, kaas oo bannaanka u suuragelinaya wixii gudaha looga hadlo in bannaanka laga dhagaysto. Daqiiqado kadibba waxaa la ogaaday sirdoonka Jakaslakovia STB in qalabkani ay soo saareen. Marmarka qaarkoodna sirdoonku sida tuug qabtay tuug oo kale waxaa u suurtooday in sirdoonada dhexdoodu aysan isku dhuuman sidani oo kale. Teknikiyadani in kabaha hoostoodii wax la geliyey sanadkan banku ahaa 1960-kii ilaa 70-meeyadii, waxyaabaha ugu caansan ee qof laga dhagaysan karo codkiisa ayuu ahaa. Waxaase ku xigay isticmaalka xasharaadka. Taariikhda sirdoonka, waxyaabaha ugu caansan ee la isticmaalay waa xasharaadka. Cayaanada yaryarka ee duula ayaa waxaa lagu xiraa qalab laga kontarooli karo meel kale. Qofka bani aadamka ahna waxaa ku adag in xasharaad sida tixsiga oo kale ama shinida in sirdoon oo kale uga shakiyo. Dagaalkii koowaad ee adduunka ka hor, teknoolojiyada dadku ay isticmaalayeen maadaama ay aad u yaraat waxaa caan ahaa oo la isticmaali jiray. Magaalada hareeraheedii, gaar ahaan xuduudaha, ayaa waxaa lagu dhejin jiray mikrofoono waaweyn meel dadka halka ay ku nool yihiin aad uga fog. Sababta sidani loo samayn jirayna waxay ahayd diyaaradaha dhawaaqoodii inta aysan hawada waddanka soo gelin in mikrofoonada dhawaaqoodii laga maqlo. Maantase diyaaradaha waxaa laga ogaan karaa hawada waddanka inta aysan soo gelin ka hor masaafo 80 kiiloomitir ka fog diyaarada soo socota. 1945-tii, sirdoonka ruushka ee KGB ayaa waxa uu Maraykanka ku sameeyey jaajuusnimo aanan caadi ahayn oo taariikhda Maraykanka, gaar ahaan sirdoonka, baal muhiima ka gashay. Waxaa safiir Maraykan ah loo soo hadiyaday heykal aad u qurux badan oo astaan u ah qunsuliyadda, waliba nooca iyada lagu sharaxdo. Heykalkani qaabkiisu waxa uu u muuqday mid aanan marnaba qofka uusan ka shakin karin. Safiirka hadiyadahani qaaliga ah dunba waxa uu ku dhagsaday darbiga xafiiskiisa, balse waxaa heykalkani gudihiisii lagu dhex qariyey qalab aad u yar oo aanan laga dareemi karin in wax laga basaaso. Si fasiix ah oo aanan shucaac lahayn ayuu hadalka safiirka ee qolkaasi ka dhexdhacaa bannaanka looga dhagaysanayay. Xilliga uu soo galo safiirka iyo waxa uu ku hadlo KGB-ga, sirdoonka ruushka 24-ka saacba dhegta ayay ku hayeen. Muddo 7 sano ah ayaa heykalkaasi xafiiska uu ku yaalay. Cid dareemtay ama cid wax ka fahamtayna midna ma aysan jirin. Xilli xafiiska dayactir lagu sameynayay ayaa waxaasi kadis ah heykalkani gudihiisii lagu ankay waxyaabo cajiiba oo bannaanka signal u gudbinaya. Qubarada arrimahani ku xeel dheeraan banka ay baareen waxa ay ogaadeen in qalabkani uu yahay mid wax laga dhagaysto. Arrintu sambar haddii taxaddar la'aanta safiirka wax ka dhashtay ay tahay, cid dembi loo qabsan kara ma ay jirto, waayo sirdoonka oo dhan ayaa waxa uu ku dhisan yahay ka faa'iidaysashada qofka kaasoo horjeeda taxaddar la'aantiisa. Inta badanna waxaan maqalnaa xilliyada qaarkood beesha caalamka ama laamaha dowladda ayaa waxa ay ka digeen in magaalada iyo qarax uu ku jiro ama maalmaha
taasi waxaa la filan doonaa qarax in uu dhaco. Dadka Soomaalida qaarkood si degdeg ah xogtani dadka soo gudbinay ayaa laga yaabaa in dembi ay u qabsadaan, sida in qofkaba in ay ku tuhmaan in qoladaasi uu la shaqeeyo. Way adag tahay in qofka uu ku fakiro tiknoolajiyada casriga ah ee sirdoonka iyada oo la adeegsanayo in cadowga dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalladiisa in lala socon karo. Xarumaha dowladaha, khaasatan goobaha madaxda heerka ilaalinta, waxaa xitaa laga shakiyaa hawada bannaanka ee daaqadda ka soo gasha. Goobaha madaxda sare ee ku kulmaan ee sirta qaaska ay isku dhaafsanayaan waa meel hawo oo dhan bannaanka aysan ka soo gelin, ilaa mid qalab ka soo gudubtay mooye. Dowladduna waxa ay xoog badan tahay hadba heerka sirdoonkeedii uu la eg yahay. Sirdoonka Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay sirdoonada dunida ugu saamaynta badan. Maraykanka xitaa dhanka sirdoonka wuxuu aad uga baqaa Ruushka. Inta aanay tiknoolajiyada horumarin ka hor ayay Ruushku waxa ay soo saareen qalab, qalabkaasina qofka aaladaha uu wata macluumaadka u keydsan oo dhan ayuu dib u soo gudbin jiray. Qofka isaga oo qof kale aanan arag derbiga ka dambeeya gadaashiisii, haddii qalabkani la dhigo durbo waxyaabaha signaalka bixiya sida taleefoonada, qalabkani durbo gadaal ayuu u gudbinayaa. Dowlad walibana xafiisyo gaar ah oo waxa ay leedahay 24 saac dadku ay dhagaysanayaan, gaar ahaan dadka ay basaasayaan. Maraykankuna waxa uu Ruushka taybka la qorni jiray dhexdiisii uu ugu soo dhejiyey mikrofoon iyo xogta la daawacayo qalab bannaanka u soo gudbiya. Bilowgii Ruushku ma aysan fahmin sidaasina, in badan ayaa iyaguna Maraykanku u dhagaystay, balse marka ay gudaha taybku ay fiiriyeen waxa ay arkeen wax aanan laga shakin karin oo taybkani xiriir aanan la lahayn in uu ku dhagan yahay. Xitaa xafiiska dhexdiisii wax walba ee miiska saaran marka laga soo taga derbiga ayaa xitaa laga yaabaa qofka in laga dhagaysan karo sida dhacdayba. Safaaradda Maraykanka ee Ruushka, muhandisiinta dhismahaasi loo xilsaaray waxaa ka mid ahaa sirdoonka qarsoon ee Ruushka. Waxa ayna dhagxaanta dhismahani gudahoodii ay ku qariyeen qalabyo wax laga dhagaysto. Gebi ahaanba, safaaradda Maraykanka ee Ruushka waxaa laga dhigay mid walba ee gudaha ka dhexdhaca bannaanka lagala socon karo. In badan ayuuna Ruushku waxa uu dhagaystay Maraykanka si shil ah, iyadoo aanan ku talagal ahayn. Dhismahani waxaa lagu ankay qalab sida mikrofoonka oo kale. Aqoonyahanada Maraykanka markay u kuungaleen waxani waxay ogaadeen in dhismaha dhinac walba mikrofoon gudaha in lagu dhejiyey. Si degdeg ah ayaa safaaradaasi loo dudumiyey, kadibna Maraykanku waxa uu dhahay ashyaada dhismaha waxaan ka keensanayaa Ameerika. Shaqaalaha dhisaya safaaradeenuna waxa ay noqonayaan dad Maraykan ah. Sidaasi ayaana lagu dhisay safaaradda Maraykanka ee Moskova. Maraykanku kolkiisana Ruushku waxa uu ku sameeyey mid sidaasi oo kale ah, balse ka duwan. Dhismaha safaaradda Ruushka ee Maraykanka ayaa qaybta u sarreysa waxa ay ka duleeliyeen meel sida tubo oo kale ah. Haddii gudaheedii la fiiriyana waxaa la moodaa tubo oo kale, balse Maraykanka tubadani gudaheedii ayaa waxa uu dhex geliyey qalabyo awood u leh oo bannaanka safaaradda wax u soo gudbin kara. Bannaankuna waxa ay ku dhajiyeen meel safaaradda u dhow sanduuq laga maamulo qalabka ay safaaradda ku dhex xirteen. Ruushku waxa uu sheegay in muddo ah in sidaasi CIA-da Maraykanka ay u dhagaysan jirtay, ilaa ugu dambeyn xilli roob uu da'ayay kadib la ogaaday. Sidaasi ayayna dowladaha dhexdoodii taangad isaga dhigtaan. Kuwanise waa qaar ka mid ah waxyaabaha la isku basaaso ee qadiimiga ahaa ee Maraykanka iyo Ruushka ay isku adeegsan jireen. Dabcan dowlad walba ayaana maanta arrintani sirdoonka ka siman. Jaajuusnimaduna sideediiba waa doonista in qofka xog laga helo, xogtaasi qofka marka laga helana waa la qiimeeyaa, wixii ka soo baxana dowladdu sida ayay u dhaqaaqdaa. Hawshani jaajuusnimaduna waa mid si qarsoodi ah oo keliya loo samayn karo. In qof jaajuus ah la qabto ama la ogaado waa mid riski ah oo maanta ciqaab aad u weyn qofka uu kala kulmi karo. Horumarka tiknoolajiyada casriga ahna shaqadani sirdoonka marka loo fiiriyey xilliyadii hore waxa ay maanta noqotay mid aad u fudud. Si fudud ayaana qofka taleefoonka uu haysto ama kombiyuutarkiisii ama aalad walba ee signaal uu ka baxo looga basaasi karaa. Haddii internetka lagu darana, sirdoonka shaqadiisu waxa ay noqotay mid aad u sahlan. Taleefoonka dhexdiisii ayaa sida waagii horeba derbiyada dhexdoodii wax loo gelin jira ayaa shirkaduhu waxa ay dowladuhu kula heshiin karaan in waxyaabo qaasa taleefoonka gudihiisii ay geliyaan. Sidaasina dadka oo dhan, qof walba ee dooni ayaa lagala socon karaa, ama waxaaba dhici karto aaladaha social mediaha in laftinkoodii loo adeegsado. Inta badanna hogaamiyeyaasha angagixisada iyo qof walba ee la qaadqaadinayo tiknoolajiya oo dhan qofka uma uu soo dhowaado.
SIRDOONKA laftinkoodi tiknoolajiyadani moobaylka waxay iyaga laftinkoodu ay ka dhigtaa kuwa si fudud loo ogaan karo, waayo SIRDOONKU xitaa kuwa kale oo sida iyagana SIRDOONA ah ayaa iyagana taleefoonka ka daawan karo ama kala socon karo. Taleefoonkuna waa nimco marka nolosha guud ahaan loo fiiriyo, dhinacna waxa uu yahay halistan ugu weyn ee SIRDOONADA gacanta ay ku haystaan. Shaqada SIRDOONKA ee casriganina waa ururinta xogta dadka. Dowladaha horumaray meel walba waxay u sameeyeen kaar laga soo bilaabo raacitaanka tareenka ilaa qofka dukaan uu wax ka iibsaday, xitaa aaladda booska ee kaarkiisii uu marsanay waa xog dhanka iyo SIRDOONKA dowladda u gudbaysa. Balse dadka caadiga ee dabagalka aanan lagu hayn, muhiim ma aha xogtoodii in sidaa loo sii raacraaco. Marka ayrboonka la joogana, boqolaal argagixiso ayaa iyaga oo aanan filanayn marka ay jekinka ka gudbayaan ayaa la soo qabtaa. Marmar waxaa la soo qabtaa qof maalin un waxa uu sameeyey ee dabagal lagu hay ayaa ayrboonka lagu soo qabtaa, isaga oo qofka weliba wixii uu sameeyey hilmaamay. Qofka qabanay ee booliiska xitaa qofkani uu qabanayo ma uu yaqaano, balse kombiyuutarka ayaa qofka ku qasbayo in qofkani uu qabto. Dadka marka ay ka gudbayaan meelaha ciriiriga ee eleboonka, wax walba ee qofka uu wato, taleefoon, ID, kaarka bangiga, macluumaad walba ee qofka uu leeyahay, marka uu halkaa ka gudbayo waxay u gudbiyaan kombiyuutarka. Qof horaan dabagal loogu hayo qofka haddii uu yahayna, kombiyuutarka ayaa xogta marka uu ankaba durba soo bandhigaya. Sidoo kale SIRDOONADA waxyaabaha ay muhiimka siiyaan waa dhegaysiga iyo muuqaalka. Si ay meel u duutaanna, waxaa qasab ah in horaan meel walba kaamira qarsoodiha ay ku dhejiyaan, ama waa in satalaadyada kor loo tuuro lagala socdaa eeryadaasi marka la doonayo in xog laga helo. Maanta satalaadyada beddelkoodii waxaa soo baxay diyaarado dronis ah oo aad u yaryar oo cirka geli kara. Qofka halka uu taagan yahay, diyaaradahani sida filimka oo kale waa kuwa u duubaya. Waxaana caan ku ah maanta diyaaradahani dowladda Turkiga. Meel fog ayaana diyaaradahani sida geemka oo kale iyada oo laga fog yahay lagu aadin karaa eeryada la doonay in wax laga anko. Waxaase cajiiba in qofka arrimaha SIRDOONKA aanan wax ka fahamsanayn ama askariga inuu u maleeyo in aanan lala socon ee keli uu yahay. Diyaaradahani aadka u yaryar ee dronis-kuna waxa ay awoodaan meel fogfog iyaga oo hawada ku jira heer aanan la arki karin ayaa waxa ay awoodaan inay u duubaan sida kaamiro oo kale. Waxaana lagu daawadaa dhaqdhaqaaqa angagixisada iyo halka ay doonayaan in howlgal ay ka sameeyaan. Waxaase cajiiba in qofka ama askarigu uu u maleeyo in keligii uu yahay. SIRDOONKUna marka xogtani ay soo gudbiyaan, haddii dowladdu ay u baahan tahay in halkaasi duqayn ay ku samaysana, waxaa u sahlanaanayso in halkaasi ama cid walba ee u aragtay in aag ay ku jirto in aaggaasi ay ugu dhufato. Waddamada horumaran, sababaha qalalaasooyin sida dhaqdhaqaaqa angagixisnimada aysan uga jirin waa in waddamadaasi SIRDOONKOODU aad u sarreeyo. Goobaha aanan lahayn sistam dadka lagala socdo waa goobaha ugu fiican ee angagixisada taangad ay ka dhigato. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu noqday waddan aad ugu horumaray ilaalinta iyo la socoshada dadka muwaadiniinta ah. Dalka Shiinaha waxa uu sameeyey nidaam dhibcaha ee muwaadiniintiisi uu u qaybiyo. Qofka xitaa hadal qaldan haddii uu waalidiintiisi uu ku dhaho, dhibca ayaa dowladda qofka ay ka jaraysaa. Qofka haddii wanaag uu sameeyana, dhibcaha uu haysta ayaa loo kordhin doonaa. Tanina waxaa suuragelinayo qalabyada casriga ah ee dowladda ay isticmaasha meel walba. Waddooyinka Shiinaha waxaa ku dhagsan kaamirooyin waaweyn ee qofka soo socda wejigiisii kala garan kara. Boqol qof oo jidka socota kombiyuutarka magacyadoodii waa uu kala yaqaanaa. Hebel waddada dhexdeedii waxa uu ku sameeyo sistemka kombiyuutarka haddii dhibca uu ku siinayo ama haddii uu ka jarayo, hadba waxa ay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa iyo ficilka qofka. Sidoo kale, dalka Shiinuhu waa waddan leh internet isaga u gaar ah, khaasatan balaatformyada social mediaha sida Facebooka iyo Twitterka, waxa ayna beddelkeedu ay leeyihiin applicationo Chinaha oo keli u gaar ah. Tanina waxay u sameeyaan si ay uga taxadaraan in xogta muwaadiniintoodu dowlad kale gacanta ay ku hayso, waana sababta tiknoolajiyada TikTok-ga buuqa badan ay u dhalisay. Dowlado badan ayaa TikTok-ga waxa ay ku sheegeen aalad jaajuus ah oo jaynuhu uu leeyahay. Dabcanna waa mid suuragal ah, waayo maanta waddooyinka ugu fiican ee wax lagu jaajuuso waa aaladda internetka. Inta hal application laga dhiga mid caana ayaa malaayiin qof ah, xitaa siyaasiyiinta aanan baraawsanayn xogtoodii sidaa lagula socon karaa. Dalka Shiinuhuna applicationadan uu isticmaalayo iyo la socoshada xogta muwaadiniinta
siinta dhinac waxa uu ka hortag fiican u yahay jaajuusinta gudaha ku dhex sugan dalka xogta ka baxda Chinahu dhexdiisa waa mid dawladda ay la socoto waxyaabaha kale ee la iska jaajuusa waxaa kamida qalimaanta qofka jeebka uu suunto kaamirooyin aad u yaryar ayaa qalimaanta dushoodii lagu dhajiyaa qofka qalin caadi ah ayuu u maleeyaa waa aaladse qofka dhaqdhaqaaqiisii lagala socdo muuqaalkanise waxaan ka dhigi doonaa mid silsilada ah oo arrimaha sirdoonka la xiriira qofkuna waxaa wanaagsan maanta qaasatan casrigani tiknoolojiyada wax walba ee uusan garanayn waa inuu ka fogaadaa waa inuusan sidoo kale wax walba ee dhib u keeni kara uusan ka hadlin sirdoonaduna waa dad xafiisyada iyo goobaha sida aadka loo ilaaliyo ku dadaalaa inay dhex galaan haddaba qof aanan is-ilaalinayn casrigani waxa uu ku dhex jiraa halis aad u weyn marka dowladuhu laga soo tagay xitaa qof kale oo saaxiibkaagii xitaa ayaa laga yaabaa in taleefoonkaagii imeyl fog uu kaala socdo adig oo aadan ogeyn qaybta xigta ee muuqaalkuna waxaan kagaga hadli doonaa qaabka sirdoonada ay u sameeyaan shirqoolada sida dilalka shakhsiyaadka bulshada dhexdeedii muhiimka ka ah